kulan saxaafadeed kan balaadhan isugu yimaadeen masuuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee waddani ee gobolka Togdheer oo ku qabsamay xarunta dhexe ee xisbiga waddani uu ku leeyahay magaalada Burco ayaa waxa masuuliyiinta kala duwan ay kaga hadleen isla markaasina shacabka kala duwan ee ku nool gobolkan ee Togdheer ay ugu baaqeen inay u diyaar garoobaan qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaha oo ka bilaabmi doonta bacda Rabadaan guud ahaan gobolka Togdheer sidoo kale masuuliyiintani waxay ka hadleen shuban biyood ka dilaacay deegaanada kala duwan ee gobolkan ee Togdheer iyagoona xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay arrintaasi ka hawlgasho sidoo kale waxay cambaareeyeen xariiqda masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee waddani oo ku xidhan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waana kuwan masuuliyiintaas oo ka hadlay arrimahaasi bishii Ramadaan ee barakeysnay Ilaahay nagu faray yeelay si dhaqso ah berita ama saadaba midkood ayaa la filayaa in la soo marxamada ugu horeysa dhammaan dadka muslimiinta gobolka Togdheer ku nool iyo nawaaxigiisa iyo dhammaan guud ahaanba ummadda muslimka inay bisha sida ugu wanaagsan uga qayb qaataan waa bil Ilaahay nagu faray yeelay inaynu soono dhalinyaro iyo waayeel haween iyo rag dhammaanteen waa inaynu bisha u diyaar garownaa qodobka labaad haddii aanu nahay xisbiga waddani hawlahaynii haddii Ilaahay ka dhigo xisbiga ugu muhiimsanaa oo ugu horeeyo kaar qaadashadii ama qaadashadii kaarka waxay bilaabmaysaa gobolka Togdheer ka bilaabmaysaa Ramadaan maalinta ay dhammaato qodobka ugu muhiimsan aynu isugu yeedhnay waa kaa dhammaan waxaan ku wargelinayaa taageerayaasha xisbiga guddiyada kala duwan kuwa dhalinyarada kuwa haweenka kuwa gobolka in ay u diyaar garoobaan maalinta ay ciintu inaga baxdo hawshii xisbigu ee ay ugu horreysa uguna fulaadka weyneen inay bilaabanayso maalinta qaadashada kaarka qaadashada kaarka waa tii aynu ku tegaynay halkaynu doonayn gobolkeenna Togdheer haddii aan ku soo noqdo abaar baahsan ayaa ku dhacday waxaa haddana soo weerartay oo dadkii xoolaha ay ka dhammaadeen iyo kuwii magaalada joogay ee kuwa xoolaha haysta la noolaaba ama ku noolaaba waxa ka imanaya inay xanuuno ku soo baxeen ugu horreeya xanuunka biyoodka jadeeco kix iyo wixii la mid ah haddii aad imika magaalada dhex marto ama cusbitaalada magaalada aad eegto oo ugu horreeya cusbitaalka weyn ee dowladdu waxaa jiifa boqolaal qof qaarna way ku dhinteen qaarna way ku tacdiraysay waxaan baaq dheer u dirayaa dadka gobolka Togdheer ku dhaqan iyo cid alla ciddii ka naxaysa ha noqoto dowlad ha noqoto hay-ada islaamiya ha noqoto qaar kale muxsiniina oo wax bixiya in si deg dega loogu soo gurmado shuumbiyoodka iyo xanuunada kale ee ku laban ama ku laaqan ee ka jira gobolka Togdheer waxaan leeyahay inta waxaanu kaayana Ilaahay ha ka qaado inta dambena Ilaahay inaanu soo gaarsinayo inuu ugu ducaynayna kuwan xisbiga kulmiyihii iyo xukuumaddiisa dagaal nagama dhexeeya laakiin dagaalkii naga dhexeeya waa mid qabo waa kaa tartanka laakiin iyagu koodii waxay u rog tartankaagee nagala tartami lahaayeen dagaal iyo cumuruq iyo ayay u rogeen waad ogtihiin baryahanba in saraakiil xisbiga waddani ka tirsan oo heer qaran iyo heer gobol ahaa mid walba loo lagu ilaalaankana ay xidhanyihin waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda maadaama bishii barakeysnayna ay soo socoto oo ay tahay bil cibaado in dhalinyarada guddoomiyaha dhalinyarada heer qaran iyo xogayihii isboortiga iyo wixii kale la halmaaro gobollada ku xiranba in si dhaqsa ah xoriyadoodii loogu soo celiyo iyadoo lagu karaameynayo iyadoo lagu karaameeyo bisha barakeysan ay lagu soo socoto kumada kurbiyeen badan bay ula hadalleen malaa dhigamadaha baan isleeyahe dhigaha waxba haddii malaa dhas iyo waxbaa garay baan isleeyahay abaarihii badan ee dhacay halkood waxaa ku xidhan aqoon jaamacba halka ku xidhan waxaanu ku xidhanyahay fikirkiisa uu cabiray ku xidhan yahay waxaa la sheegayaa in loo diiday cuntadii loo diiday gobolka Togdheer loogu diiday baa la sheegayaa in faamiligiisa soo booqdaaba la diidayaa oo laleeyahay soo booqanna waxaas wax sharciyada anfacayana maaha wax waddanka anfacayana maaha wax xibirbaad dhaliso wuxuu sameeyey ku dhalisa qofkii dhalilay lagu xidhana waa cadaalad daran leh waxaan kala leeyahay mas-uuliyiinta heer qaran ee xidhan iyagu ma xidhna cadaalad baa la xidhan soomaaliland maxkamad bay imaanayaan maxkamadda maalmo dhowaan jiray waxa la yidhi maxkamadda ayaa jirta oo system maxaa dumiya maxkamadda loo magacaabo systemka qaranku wuxuu ka bedelay cadaalad baa taala si cadaaladda maxkamadda lagu sheegaa la xidhay war ninka maxkamadda siidaysa faraha laga qaaday ay leeyihiin waanu ka qaaday dad bilaa halkaa ka baxay maxkamadda soo celisay xeeraalinta soo celisay sharciyada qaranka ku tumanaysay waxaan leenahay maxkamadda baa xidhanaha la siidaay oo xoriyadooda loo siidaay mas-uuliyiinta xidhan halkaan waxaan hambaareyn ugu soo jeedinayaa xukuumadda rumaysay cadaalad darrada mugniye miisaanba leh waxaan ognahay saraakiisha xisbiga ugu sarreysay inay ku jiraan xabsiyada iyadoo wax allaale wax lagu haysta aanay jirin waxaynu in badan sugaanta ka maqlay haddii cadaalad la waayo umadla jiri mayso dad jiri maayo dowlad jiri mayso ummadda waxaa lagu baaqaynaa inay saa ugu dhaqsaha badan leh ay u soo dayso suluwiinta sarsare ee xisbiga xidhan ee wax allaale wax lagu haysta aan jirin iyagoo marinaya cadaaladda waxaan kaloo halkan uga sheegayaa xukuumadda iyo xisbiga kulmiyaba inay joojiyaan garoonada kubadda lagu ciyaarayay bisha Rabadaan inay kooto ugu xidhaan xisbiga kulmiye
حسب كل مية تلكو كلية معها ومدرسة ريسو مال لاردن باكونو نسابت قرن فردن باكونو وحالا يتاقريش حسبك وطني يقبل كتاب لير يديغا مدهوسي مادا وديار قروبا كارخاد الشدي قبلك وحالا يددكو اللي باتي سيه dadka intii abaaraha wixii ka harayna shuban iyo daacin baa la yeeyay loo geeyay dhaqtarka kuma ku baajifa cudur ku qabanaysan lama waxa leeyahay ay tiilmay waxa tiraahdeen waxaynu ku bedelayna wax qaba wax lacaba loo ururiyo malaayiin dadka baahan ee loo soo ururiyay wax ee caawimada loo keenay hal siin oo dadka minicda tuban hal laga daayay waayo arugsa laba goobad oo soo maray labada goobad dadku waa tuban laakiin wax lagu qabanayo ma aha way dal waxaynu hayn itiraaf raadsanaya kulmiyo gacantina itiraafka ku burburinina waxaad wadaan kulmiyo tiidinka la idinku sameen jiray tu ka daran shalay miyadi ودن مكا معارض كهيدين اي عاد لهايدين صحافتا يا دليارادا يا حوينكا انت ما حقوقودان فرادين ور حقوقود كو توماتين ور ددكي ugu dibaad u celisay hayna u celinina halka 93 94 taagnay ee dalka hor idinko nabad galiya dalka ka dhaadaca kursi waa la idin doorto si sharaf la idin doorto dhaqtarkii burco waa lagu dayacay yahay xukuumadu waxad moodaa tobner maalinta codka ka doonaysa inay timaad hada tobner tani codku waa yaala laakiin dadka reer tobner waxa leeyahay waa la idin ka tashada sida la idin ka tashaday idinku dadkeen magaranays maadaama ay xisbi mucaaradan nahay halkay u socona waxa weeyay inuu qaabkan maanta ay inuu noolay ama qaabkan ay nahay wax ka bedel marka dadkana waxay ku sii dhigi gelin inaga oo ku sii socono oo wax ka bedeli doono in maalin walba baahi taagan iyo qeyl taagan iyo biyo laan taagan ayna dee ku jiri in maalinta ilaahay roobka inoo keenay raxmad ay noo keeno ayaynu dhaqaaman qodanno oo waraha qodanno oo haddii ay lahayd maayo ay wax beerano shubankii waa jira shubankaana wax weeyay ka war mucaarad iyo maxaafad baan ka war qeyb gal wax weey dadka waa taatuule walba waa laga soo sheegay halka isbitaalka waa buuxa aynu ka wada qayb gal taa waa ka wada sidee inuu u shaqeynayo oo u shaqeyn waa in la qaato oo la doorto oo loo diyaar garoobo oo marka la qaadan la xafido oo la xejiyo oo dahabku dumarku aad u ilaaliyaan sida dahabka si ka wacan oo ilaaliyo waayo isaga waa la soo yariyay dawada dibsanaysa shay ka soo yari maysid waxa weeyaan cod la heli maysid hadii aad iska tuurto kaarka marka kaarkaan aan u diyaar garoobno oo aan doorano oo aan waxaan kaloo u sheegayaa reer wadani wax wax doonaya oo mahaarad ah oo isdadal qaba oo maxay eday maanta taagan xisbiga wadani u baalhaya waa inaynu sidaynu wuxu doonaynee dadkuna inoo doonaya meel kasta ay joogaan inaynu isbedel keenno waa inaynu kaarka kii kaarka wixiika lagu qato isbedelka lagu keenaya waa kaarka waa inaynu ugu diyaar garoonaa kaarka sidaynu u qaadan lahayd qaadashada kaarka waayo kaarku waa kii maanta aynu ku bedeli lahayn dhibta iyo wuxuu xisbiga kulmiya waddanka ku dhigay waa tii maanta bedeli lahayn codka maxaa tahay kaarkaasu guud ahaan gobolka wacyigelintaasaan u diranay dadka abaaruhu ku dhufteen eleley waa la xoolaynayaa eleley 10 milyan baa lagu kharash garaynayaa lacagta ummaddu bixinaysa waana la ururinay laakiin qorshe cad oo ummadda wax lagu qabanaysa ummadda loo xoolaynaya waxaa lagu qabanayaa ummadda waa in loo soo bandhigaa lacag ururinta waa inay barbar socotaa sida loo wax lagu qabanayo waa ina bartaso ummaddu ugu niyadsanaato lacagtu si fiican ugu soo xarato dadkana si degdega abaaruhu ku dhufteen lagu xoolayo tasba geyodka garabka dhallinyarada xisbiga wadani uu tegey iskuulka institute-ka nursing-ka wuxuu arkay meel dhalinyartii nursing-ka baranaysa mooyaane cid kale baana joogin waana ka wareyseen iyadoo dawooyinka shoombiyoodka iyo filaboyinka la sido inuu hogaamiya xisbiga laga celinayay aan caynaba marka waxaa kutusa xukuumaduna inaanay dadkan ummadda waxba u hayn dadkii wax qabanayeyna aanay u sii deynin waa khaalid bakayle fogaanada ka xorta star tv burco